aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaynu maanta u wada joogno oo aad nagala soo qayb gashaan shir sannadeedkii garsoorka ee afraad oo sannadkii afraad oo xidhiidh ah maanta halkan inooga qabsoomaya. Waxaan marka koowaad rabaa inaan u mahad celiyo guddiga qabanqaabada ee shirkan qiimaha badan ee sharfan ee sida quruxda badan loo soo abaabulay iyo uu ka soo shaqeeyey oo waqti badan runtii geliyey. Waxaa kaloon rabaa inaan u mahadnaqo dhallinyarada iyaguna midigtayda fadhiya ee inoo qaadaya hadal qoraalka shirkan ka socda. Waxaan rabaa inaan u mahadnaqo qof kasta oo gacan ka geystay qabsoominta shirkan iyo qof kasta oo ka soo qayb galay oo waqtigiisa u soo huray. Mar labaad, waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo xubnaha ka socda garsoorka dowlad goboleedyada ee iskugu jira guddoomiyaasha maxkamadaha sare, xeeraaliyaasha guud iyo xubnaha kale ee ka socda garsoorka dowlad goboleedyada. Waxaan leeyahay ku soo dhawaada caasimadii dalka, magaaladiinnii Muqdisho. Mudan yaal iyo marwooyin, sida halkan laga sheegay, shirkani waa shir muhiimad gaara u leh guud ahaan dalka, gaar ahaanna garsoorka ay u jideeyeen qawaaniinta dalku inuu sannad walba bisha January qabsoomo si loogaga wada hadlo guulihii garsoorku gaadhay, caqabadihii ka hor yimid, waxyaabaha hortabinta u leh, iyo xoojinta xidhiirka ka dhexeeya garsoorka dalka. Sharaf iyo milga ayay noo tahay inay noo suurto gashay inuu sannadkii afraad noo qabsoomo. Ma rabo inaan ku noqdo waxqabadkii, caqabadihii iyo qorshayaasha uu garsoorku leeyahay, waayo xeeraaliyaha guud ee qaranka ayaa si faahfaahsan halkan ugaga hadlay. Waxaan rabaa inaan awoodda saaro halkudhigga halkan ku qoran ee sannadka loo qaatay inuu yeesho shir sannadeedka garsoorka. Qur-aankii ayaa lagu furay aayad koobsanaysa micnaha ay leedahay marka laga hadlayo kalsoonida iyo aaminaadda bulshadu ay ku qabi karto garsoorka. Ilaahay baa subxaanahu watacaala wuxuu yidhi, in allaha yaamurukum an tu'addu al-amaanaati ilaa ahliha waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl. Si fiican ayuu sheekhu halkan inoogu sharxay, garsoorkana runtii awoodda ugu weyn iyo hubka ugu weyn iyo xoogga ugu ballaadhan ee uu leeyahay ama yeelan karo ama uu heli karaa waxa weeye waa kalsoonida ay ku qabto bulshadu. Haddii garsoorku yahay mid ay bulshadiisu aaminsan tahay, ay ku kalsoon tahay, tuhun iyo walwal iyo shaki aanay ka qabin, waxaa hubaala garsoorkaasi inuu yahay garsoorka ugu awoodda badan, islamarkaana aanu u baahnayn hub iyo saanad iyo ciidan kale midna. Haddaba waxaa isweydiin leh, sidee ayaa loo xaqiijin karaa inay bulshada Soomaaliyeed kalsooni buuxda ay ku qabto garsoorkeeda? Yay ku xidhan tahay bulshadu inay garsoorka ku kalsoonaato? Ma garsoorka oo keliya ay ku xidhan tahay, mise waxaa jira meelo badan oo kale oo ay ku xidhan tahay? Maxay yihiin waxyaabaha looga baahan yahay garsoorka si uu hanto kalsoonida bulshada aynu halkan kaga hadlay? Si garsoorku uu hanto kalsoonida bulshada, waxaa lagama maarmaan ah garsoorkaasi inuu noqdo mid si dhab ah u madax bannaan. Marka laga hadlayo madax bannaanida garsoorka, waxa weeye waa inuu noqdo garsoor ka madax bannaan wax kastoo kale. Madax bannaaniduna waa mabda' weyn oo aasaasiya oo asal u ah garsoorka, isla markaana uu damaanad qaaday dastuurkeena. Madax bannaanida marka laga hadlayo garsoorku, waa inuu xadidi karo awoodda hay-adda fulinta, isla markaana uu dhowri karo oo ilaalin karo xuquuqda aadamaha. Garsoorku waa inuu noqdo mid dhexdhexaada, waa inuu noqdo mid hufan, waa inuu noqdo mid karti leh, waa inuu noqdo mid bulshada ugu adeegi kara si cadaalad ah. Si haddaba taasi loo helo, waxaa iyaduna lagama maarmaan ah si loo helo kalsoonida bulshada inuu dalku leeyahay ama garsoorku uu leeyahay qawaaniin hufan oo cadcad oo la fulin karo oo garsoorku dabaqi karo. Waxaa iyaduna lagama maarmaana in la helo kaadirkii garsoorayaashii, xeeraaliyaashii
iyo hawl wadeenadii kale ee garsoorka oo ah kuwa aqoon leh, kuwa karti leh, kuwa alla ka cabsi leh, kuwa hufan, kuwa shaqada u gudan kara sidii loo baahnaa. Waxaa lagama maarmaan ah iyaduna inuu jiro isla xisaabtan oo garsoorka dhexdiisa isla xisaabtan buuxa uu ka jiro. Waxaa lagama maarmaan ah in cadaaladda marin loo helo, dadku ay cadaaladda gaari karaan. Waxaa iyaduna muhiim ah hannaanka lagu qorayo garsoorayaasha iyo xeeraalayaasha, sida shaqada looga saarayo iyo sida loo anshax marinayo intuba inay yihiin kuwa cad. Intaasi haddii la helo, waxaa hubaala in garsoorka iyo bulshadu ay ka dhexdhici karto kalsooni dhammaystiran. Haddaba arrimahaas sidee baa loo xaqiijin karaa? Madaxbannaanida garsoorka marka laga hadlayo, gaar ahaan garsoorka Soomaaliya, wax badan waxay ku xidhan yihiin hay-adaha kale ee aan garsoorka ahayn. Marka aynu ka hadlayno dhismaha garsoorka, wuxuu u baahan yahay fulinta, waxaana uu u baahan yahay baarlamaanka. Sidii halkan laga sheegay, dalka Soomaaliyeed wuxuu ka guuray nidaamkii dowladda dhexe ee xoogga badan, waxaana uu guuray nidaamka federaaliga. Su'aasha isweydiinta mudani waxa weeye, ma la jaan qaaday garsoorka Soomaaliyeed hannaankaasi uu dalka u guuray federaaliga? Ma ka guuray hannaankii dowladda dhexe ee xoogga badan? Ma u guuray hannaankaasi federaaliga? Jawaabtu waxa weeye, cidiba isma weydiin garsoorka Soomaaliyeed sidee buu ekaanayaa markii federaalka la qaatay kadib. Dowlado federaal baa samaysmay, dowlad goboleedyo, dowlad goboleed kastaa wuxuu samaystay garsoor isaga u gaara, isla qawaaniinta la dabaqo iyo kuwa lagu shaqeeyo waa kuwii dowladii dhexe ee xoogga badnayd ay lahayd. Hannaanka uu garsoorku u shaqeeyaana waxa weeye hannaan federaala oo kala madax bannaan. Arrintaas runtii waxay caqabad ku tahay bulshada, waxay caqabad ku tahay garsoorka. Waa mushkiladu way inaan la aqoon garsoorka Soomaaliyeed noocee ayuu u ekaanayaa federaal. Kadib waxaa bilaabmay wadahadallo la xidhiidha hannaanka cadaaladda iyo asluubta, laakiin nasiib darro weli laguma guulaysan siyaasiyiintu inay ku heshiiyaan hannaanka uu garsoorku u ekaan doono. Waxaan rajaynaynaa insha allahu tacaala doorashada kadib in waxyaabaha koowaad ee ahmiyadda la siinaya ay noqdaan bal in la go'aamiyo garsoorka Soomaaliya ay yeelanayso haddii dalku uu qaatay federaal, iyadoo ay jiraan ay habab kala duwan oo loo eegi karo mar walba, iyadoo maanta lagu hayo duruufta gaarka ee aynu ku jirno ee dhaqan dhaqaale, bulsho iyo siyaasadeed. Waxaa iyaduna muhiim ah qawaaniinta uu garsoorku ku shaqeynayo, sida aad ka war haysaan qawaaniinta aynu hadda dabaqno kuwa ugu waaweyn, haddii ay noqoto xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, xeerarka madaniga iyo habkiisu. Ka ugu dambeeyey waxaa la sameeyey sannadii 1974. Waad qiyaasi kartaan isbeddelka adduunyada ku dhacay muddadaasi 40 sano ee ku dhow, iyo wixii ka sii horreeyo qaarkood la sameeyey 1962-kii, dunidu isbeddelka ku dhacay inta uu leegyahay, waad qiyaasi kartaa. Qawaaniintuna waxay u baahan yihiin inay noqdaan kuwo la fulin karo, isla markaana xukuumadda ka soo baxaya garsoorku inay noqon karaan kuwo la saadaalin karo iyagoo ku salaysan qawaaniinta aynu ka hadlayno. Qawaaniintaasi waxay u baahan yihiin in si mug leh wax looga qabto, wax looga bedelo, isla markaana la dejiyo qawaaniin waafaqsan shuruucda shareecada Islaamka, dastuurka dalka iyo duruufta hadda aynu ku sugannahay, sahlina karta in ummadda Soomaaliyeed ay heli karto cadaaladda ay u baahan tahay. Waxaa lagama maarmaan ah in la dhiso hay-adii ugu muhiimsanayd garsoorka dalka oo ah Golaha Adeegga Garsoorka, oo mas-uulka magacaabista, shaqo ka saarista, anshax marinta, dejinta miisaaniyadda garsoorka, jaangooynta mushaharooyinkooda iyo hagitaanka guud ahaan hay-adda garsoorka, oo runtii ilaa iyo hadda aan si dhaba u hirgelin. Inta ay hay-addaasi maqan tahay, suurtagal maaha in la helo garsoorka aynu niyadda ku hayno ee qof kasta oo Soomaaliya uu ku riyoonayo ee uu jecel yahay inuu helo. Sidoo kale waxaa lagama maarmaan iyaduna inay fulaan go'aamada iyo xukunada
iyo awaamiirta ka soo baxaya hay'adaha garsoor. Haddii aanay fulin go'aamada iyo awaamiirta iyo xukunada garsoorka ka soo baxaya, dadaal kasta oo la qabto, shaqo kasta oo la qabto, waqti kasta oo garsoorka la geliyo, adeeg kasta oo bulshada loo qabtaa wuxuu ku dhammaanayaa micno la'aan. Waayo haddii halka loo socdaa waxa weeye marka dacwad la qaadayo xukun ka soo baxayo fulin, haddii uu fuli waayo wax kastaa waxa weeye micno la'aan. Arrintaasna waxay garsoorka kaga xidhan tahay hay'ado kale oo aan garsoorka ahayn. Inkastoo shaqa ay ka socoto, laakiin aad iyo aad buu runtii gaabis u yahay. Waxaa iyaduna lagama maarmaan ah bulshada Soomaaliyeed inay gaari karto, ay heli karto cadaaladda, oo access ay u heli karaan. Iyaduna waxyaabo badan oo runtii dabraya ayaa jira, dadaallo badan ayaa la sameeyey si ugu yaraan loo helo garsoor hufan. Waxaa markii ugu horreysay la hirgeliyey in garsoorayaasha iyo xeraalayaasha iyo halwadeennada garsoorka lagu qaato hanaan furan oo tartan ah, oo qof walba lagu qiimeynayo aqoontiisa iyo waayo aragnimadiisa iyo xirfadda uu leeyahay garsoorka iyo alaka cabsigiisa, si markaa loo kor loogu qaado kalsoonida bulshada, si ay bulshadu u hesho adeega cadaaladeed ee u haraadan tahay. Runtii waxaan aaminsanahay arrintaas inay wax weyn ka tartay garsoorka iyo shaqada uu qabanayo, iyo in bulshada Soomaaliyeed ay ku kalsoonaan karto. Laakiin arrimaha kale ee waaweyn ee aan halkan kaga hadlaynay ayaa runtii dabraya waxyaabo badan. Waxaan ka rajaynayaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee rajaynaya inay xilalka waaweyn ka qabtaan dalka qaybihiisa kala duwan, amaba ka haya inay ogaadaan garsoorku inuu yahay hay'adda koowaad ee lagama maarmaanka u ah dowladnimada, inaan amni la heli karin garsoor madax bannaan oo hufan ilaa la helo, inaana koboc dhaqaale aanu suurtageli karin ilaa iyo cadaalad la helo, inaanay bulshadu dowladnimada ku kalsoonaan karin ilaa garsoor madax bannaan la helo, inaanay iyaga awooddooda iyo maamulkooda micno yeelan karin garsoor la'aanti. Marka waxaan kula dardaarmaynaa maanta madaxda kala duwan ee dowladda Soomaaliyeed, heer kastoo ay yihiin, golayaashooda kala duwan ee fulinta iyo baarlamaanka, inay ahmiyadda koowaad siiyaan dhismaha garsoorka Soomaaliyeed oo runtii tiir lagama maarmaan oo dadku waxay dhahaan waa hay'adda saddexaad marka laga hadlayo garsoorka. Hay'adaha marka laga hadlayo dowladnimada ee saddexda dhardhaar, dadka inta badan waxa ku badan waa hay'adda saddexaad. Waxaan leenahay hay'adda saddexaad maahay, waa hay'adda koowaad. Haddii aan garsoorka hay'adda koowaad laga dhiginna, hubaal waxaa dalkani inaanu dhaqaaqi doonin. Marka runtii garsoorka horumar fiican buu sameeyey, dadaallo badan baa la sameeyey, wax badan baa isbedelay, rajaad iyo aad u ballaadhan baan qabnaa. Laakiin rajada garsoorku waxay ku xidhan tahay labada laamood ee kale oo runtii shaqo weyn weyn laga rabo inay garsoor ka qabtaan. Waxaanu rajaynaynaa sanadka 2022-2023 inuu noqdo sanadkii ahmiyadda koowaad la siin lahaa garsoorka. Waxaan aad iyo aad mar labaad idinka mahadnaqayaa kasoo qaybgalkiina, sida sharafteed uga soo qayb gasheen. Waxaan rajaynayaa dhammaantiin inaad nala joogi doontaan labada maalmeed oo shirku socdo, inaad ka qayb qaadan doontaan doodaha iyo cilmibaarisyada halkan ka socda iyo go'aamada ka soo bixi doona insha allahu tacaala. Waan mar labaad waa idin soo dhoweynaynaa, shirkeenina waa inoo furan yahay. Aad iyo aad nood u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.